iyada oo roobabku ay ka mid yihiin. Nimcada uu raxmaanku ku manaysto aadamaha ayaa haddana waxaa jira khalado ay keenaan roobabkaasi. Deegaanka Ituwacho oo ka tirsan gobolka Gabiley waxaa ka da-ay roobab waaweyn oo mihiigaan ah, waxay dhibaatooyin baahsan gaarsiiyeen bulshada beero qodotada ah ee deegaankaasi Ituwachi. Ay roobabkaasi dhaawaceen balayadii loo isticmaalayay waraabka beeraha, dalagyadii ay kasoo go-ayeen saraca kala duwan ee, waxaana ka dilaacay beerihii godad carqaladeeyay hanaanka beerahaasi. Bulshada deegaanka ku dhaqan sida deegaanka Ituwacho ku dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay dhibaatooyin waaweyn ay ku hayaan dooxyada ka dilaacay iyo jeexjeexyadaasi. Waxaanu doonaynaa dowlad iyo hay-adba in sida ugu degdeg badan aanan u moraal jabin lanala soo gaadho gacan caafimaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha dhirta keenay bulaale halka ay tahay iskaashitada nambarwankihii. Waxa weeye waa beertii ayaan badan bulshadii way isugu timid. Waxa weeye waxaan soo maray beertii kale ee ayaan badan iyana ee ku xigtay. Waxaa ka dhacday halkaasi ballayadii oo go-ay tiyo daadkii qaaday ee bahaashii tamaadkii, taasina waan soo aragnay in halkaana laga caawiya way wanaagsanta iskaashitada haddii alla yidhaahdo moogtahay. Yaa anigu sii badin maayo hadal. Waxaa ka hadli Muuse oo ah afayeenka iskaashitada. Talabaad, waxaan halkan baa uga dirayaa wasaaradda beeraha. Waxaan leeyahay wasiirka beeraha in aad u dadaal badan baa tahay bari iyo ilaa galbeed meel walba waad martay. Waxaa muhiimad weyn oo waddanka jirta oonad weli ka hadal baa jirta oo ah kaydkii siirka waddanku leeyahay in laynoo sameeyo, aynu uga maarano siirarkan aynu dibadda kasoo iibsanayno ee maalin walba intaas laynaga siinaya laleeyahay. Kaas waan kugula talin lahaa wasaaradda inaad noo hirgelisiin. Aadna waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aan mahadnaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo yidhi waan dhulka wax laga beeraa, meel walba wax laga beeraa. Maanta bari iyo galbeed min Seylac ilaa iyo Lascaanood iyo Boocame waxaad moodaa dadkii oo dhan ba inay reer Giblii wada noqdeen. Waanu idin soo dhoweynaynaa soo dhowaada beerihii waa halkan meel walba aynu ka beerano. Deegaanka halkan aan joognaa waa waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley, waa galaha Jawaaji, waa dhul beeranaya. Dhibaatada qabsatay waa roobkii ay shalay la xalay. Waxa uu saameyn ku yeeshay dumaa, wuxuu qaatay talagii, wuxuu qaatay ciiddii, dhaamam buu xidhay. Ayaa waxa uu sameeyey in markeli ay qarxeen ay dooxa inaga dambeeya ay ku darsameen. Soo halka waxa ka bilaabantay carreguur, nafaqadii inay ka tagtay, dadkii inay niyad jabeen. Marka wasiirka beeraha deegaanka baa qudirana cid kastoo ay khusayso, ilaahay baa kaalmada bixiya lagata, cid kastoo khusayso in waxay iskaashatada ku tari karaan ay la soo gaadho hantoo la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin hay-aday khusaysaan la hadlana iyo wasaarada ay khusayso. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Iska daba rogan halkan ee Jawaash meesha la yidhaahdo ku taala, saddexdii ballayba biyihii baa qaaday. Marka waxaan soo jeedinayaa ilaahay baa gargaar leh wixii loo qaban karo xukuumad ahaan, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradaha ku shaqala oo dhan. Waxaan usoo jeedinayaa in dadka loo soo gurmado oo lala xidhxidho biyahan oo lala habeeyo oo khabiira beeraha loo soo diro si ay biyahana badhna u qabsadaan, badhna iyagoon dhib u geysanin ay u dhaafaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, Wadiin Telefishinka Caalamiga ee SBS, magaalada Gabiley.